Gudoomiyaha Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka ayaa maanta waxa ay gaartay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeelle Dhexe, sidoo kalena xarun u ah dowlad goboleedka Hirshabeelle. Faahfaahinta warkan waxaa ka soo diray Abuukar Maxamed Bacadle. Xubno ka tirsan Guddiga Doorashooyinka Qaranka oo ay horkacayso Gudoomiyaha Guddiga Doorashooyinka Madaxa Bannaan ee Qaranka Soomaaliyeed, Xaliim Ibraahim Ismaaciil Xaliimeeri, ayaa maanta soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wafdigan oo ay hogaaminayso Gudoomiyaha Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka waxaa garoonka diyaaradaha degmada Jowhar ku soo dhaweeyey Gudoomiyaha Maamulka Gobolka Shabeelle Dhexe Axmed Meyran Makaraan iyo Wasiirka Arrimaha Gudaha iyo Federaalka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle iyo mas-uuliyiin kale. Ujeedka socdaalka wafdigan ayaa la xiriira wadatashi ku aadan howlaha geeddi-socodka doorashada 2020-ka oo ay bulshada ay talwadaag kala yeelanayaan. Wasiirka Arrimaha Gudaha iyo Federaalka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle ayaa wafdiga ku soo dhaweeyey caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar, isagoo xusay in ay muhiim tahay in loo tallaabsado doorashada soo socota. Ay sharaf noo ah inaan halkan ku soo dhaweyno Guddiga Doorashooyinka Qaranka oo maanta halkan nagu soo booqday. Aad iyo aad aan u faraxsanahay soo dhaweyntooda. Waxaan leeyahay guddoomiye soo dhow adiga iyo guddigaaga gobolka Shabeelle Dhexe magaalada Madaxda maaragtay Hirshabeelle ee Jowhar ku soo dhawow. Insha allahu tacaala wixii wada hadala iyo sheekana waa noo dambayn doonaan. Intaa waxaan un uga jeedna waa un soo dhaweynti. Intaasi kadib ayaa muhiimadda socdaalka ay maanta Jowhar u yimaadeen saxaafadda warbixiyey Xaliim Ibraahim Ismaaciil Xaliimeeri oo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed. Socdaalnaa safar gaaban, safarkaasoo ku saabsan wadatashi aanu samayn doono dowladda Jowhar degan, ummadda Jowhar degan oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Wuxuu ku saabsan yahay wadatashidaas uu daba socdaa heshiiskii qaranka wasiirka arrimaha madaxweynaha iyo prime ministerka iyo madaxweynayaasha maamulada ay go-aamiyeen oo ahaa guddiga doorashooyinka madaxa bannaan in ay ku soo bixiyaan gobollada muddo 9 maalmood ah wadatashi ay la soo sameeyaan bulshada qeybaheeda kala duwan ee ugu horeyn doonto siyaasiyiinta maamulada dhaqmeedka culimada diinka halweenka dhallinyarada. Abuukar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, xarun goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.